dadweynaha degmada garada ee galbeedka gobolka Sanaag oo horkacay maayirka degmada garada mudane faarax aadan ciise xog ayaa fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaal ayaa walaalada fadeed ka fuliyay degmada garada dhanka kalena waxa uu maayirku iyo xog hayo ka dhawaajiyay in maanta laga bilaabo qashin dib lagu qubin agagaarka u dhow degmada sida aad arkaysaan halkan maanta waxaanu kaga shaqeynaynaa qaybii kala duwanaa ee bulshada ee degmada dawladda hoose iyo haweenkii dhalinyaradii iyo dad kale oo waxaanu la shaqeynaynaa wacyigelinta aanu kala shaqeynaynaa hay'adda Taakulo Somaliland oo iyaduna naga caawin doonta insha Allah aanu ka rajaynayna qalabka naga caawiso annagoo kaashaynay markaa bulshada iyadii dhammaanteed waxaa noo suurta gashay inaanu goobo badan aanu nadiifino oo qashin ka qaadno waxaanu dadka fariintan u direynaa waxa weeye maadaama aynu ku jiro waqtigii ciidka wadaxada ee barakaysnaa in si loo ilaaliyo bilicda magaalada in meelaha ilku dhaca laga ilaaliyo qashinka annaguna haddana dawladda hoose nahay iyo bulshadayadiiba waxaanu diyaar u nahay inaanu meel kasta oo wax kasta oo bilicda xumaynaya magaalada aanu wax ka qabanno dadka waanu u digaynaa waa la ganaaxi doonaa meelaha qashinka laga nadiifiyey hadday dib u soo dhigaan waxaa la kulmi doonaa insha allahu tacaala ganaax dadka markaa waxaanu u sheegnaa intaan ganaaxba la kulmin inay ka daayaan ama si ayba ilaahay ka yaabaan oo dee ka daayaan waayo waxa weeye iimaanka waxa ugu hooseeya baa la imaanu dariiq can lada innaguna dariiqii baynu u dhigaynaa qashinkii marka waxaanu noqonaa dadaan iimaan balahayn sababtoo ah waxa weeye iimaanka halkii ugu hooseysay ayaynu xataa jabinaynaa maxaan maanta waa taariikhdu tahay 8/8 2019 waxaanu kaayaga dowladahaas ahaan arrimaha bulshada ee garada ee kala gedisan hay-adda Taakulo isla kaasina qaybta sanitation ka nadaafadda iyadoo aanu waxqabadkii nadaafadda ay tahay maadaama ay ciidul akbarkii ay tahay nadaafadduna ay tahay nolosheennii tiirkii koowaad waxaanu maanta aanu qabannay maalintii nadaafadda iyadoo ay Taakulo iyo UNICEF ay nagala hawl galeen sida nadaafadda qaybta ugu weyn barnaamijka weyn ay ka qayb qaadanayaan oo ah suuliyada haddaan suuliya aan la samayn waana jirinta nadaafad jiri mayso hogaanaana maanta qashinka guranayna waa hogaa qashinka la keeno bulshadana waxaanu uga digaynaa inaanay goobaha ku soo celin qashinka goobahan u astaynay inay geeyaan haddii aanay geeyin aanu marin doono awaamirta hadee nooga yaalla xeer ahaan nooga yaalla sidaas ayaan bulshada weynta garadagna faraya dadkiina kale ka soo qayb galana aad iyo aad baa u salaamantihiin waayo muwaadinku maaha cid wax qabanaysa inay wax la wada qabto waxa ku jirta dadka leeyahay wadanoolaasheena iyo wax wada qabsigeena marka aad iyo aad baan hay'adaha nagala hawlgalay barnaamijka sanitation-ka aad iyo aad baan iyagana uga mahadcelinayaa dhoweynta degmada garadag waxaa loo sheegayaa in ay aanay aanu halkan neersarigaanu maanta ka gurnay qashinkii ugu faraha badnaa dadkana waxaa looga digayaa oo halkan aanu ka habaarnay oo 10 casho ee lagu jiro udxada lagu jiro oo ay ugu khayrka badnaa ee xajka marka waxaan uu sheegaynaa dadku inaanay hawshaa dib aanay halkan aanay ugu soo celin qashinka in ay iska daayaan dadweynaha reer garadag nadaafadda way jeclaayeen nadaafadda maalin walba khamiis walba waynu qabanay lagu doomiye maalin walba haddaynu qashinka khamiis walba isbuucii aad ka ligtid hawshaasi ay naga fusho qashinka wuu naga yaraanayaa marka waxaan uu sheegaynaa dadka halkan ku guraya qashinka ee dadka sariibada jooga ee hilib leyda shaqaynaynaa nadaafaddii annaga iyo dawladdii hoose iyo degmada garadag oo dhan iyo dumarka iyo caruurta iyo ragga maxay ahayd tolay iyadoo ay nagala qayb gashay hay-adda Taakulo ay naga caawisay Raana Maxamed Ruan telefishinka caalamiga ee Aerial TV degmada garadag adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida